بسم الله الرحمن الرحيم أنت هو مادة يعني بيولوجي وحين هو جد جرني وين هرا وقص هذا الناي chapter 7 وحين سواق هذا الناي دور سكشن وكل دوان سكشن كده ودم بيروح ها adaptations of photosynthesis photosynthesis كا وحيابها أسهم حي إنه خدعه green plants كا especially organisms اللي هو يقاني leaves and the food factors of the plants inta ka badii waxaan ku hadli doonaa hadii la heerado fiidiyowgan maanta oo horeeyay waxaan ku eegi doonaa the key points points ee ugu muhiimsan covered for this video ee fiidiyowgan oo cover karaynaa waxa kamid ah koow the process of photosynthesis process ka photosynthesis ku sida uu dhacayo and live reaction stages ku waxaan noqonaya direct reaction stages ku waxaan noqonaya photosynthesis ka markay ku gudo jirno ay laba nooc kala qaadi doona light reaction iyo direct reaction light reaction isku waa mid isagu inta badan u baahan iftiin laakiin direct reaction isku inta badan uma baahna iftiin ee wuxuu ku xiran yahay light reaction iska waxaan weegi doonaa section ka afraad waxaan ku eegi doonaa factors ka ama qodobada inta badan saameeya factors that affect the rate of photosynthesis qodobada inta badan saameeya photosynthesis ku inuu dhaco sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa differences ka u dhaxeeya carbon 3 iyo carbon 4 in plants photosynthesis ku markaa dhacayo ayuu wuxuu u dhici doonaa laba qaybood carbon 3 iyo carbon 4 oo labadoodu yeelaa organic acids carbon 3 oo 3 carbon for organic acids iyo 4 carbon for organic acids haga dambeeyeen ku magacaabi doonaa waxyaabaha soo baxaya ee ay u taagan yihiin carbon 3 iyo carbon 4 soo kale waxaan soo qaadan doonaa heterotrophic nutrition iska waxaan soo qaadanay definition kiisa markii aan ku hadlaynay types of nutrition ka noha autotrophic iyo heterotrophic autotrophic ga waxaan ku soo sheegi jirnaa organisms oo inta badan cuntadiisa sameysta waxaan firi good example noha green plants ka oo process ka ay ku sameysanayeen inuu naqaanay photosynthesis maanta aan u eeg doonaa stages ka marka product la soo saarayo glucose oo kale ama carbohydrate stages ka imarayaan oo noqon doona light reaction iyo direct reaction and heterotrophic nutrition isku muxuu noqonaya organism isaga oo cuntadiisa sameysan laakiin ku xidhan organism kale oo cuntadiisa sameysta waxaan weegi doonaa sidoo kale mammalian teeth ilkaha naasleydu inta oo qaybsamaan iyo siyaabaha loo qaybiyo iyo sida loo soo saaro tiradooda guud ahaan ayaa weegi doonaa sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa internal structure of mammalian teeth mammalian teeth ka ama ilkaha naasleyda gudaha markaynu joogno in isa qaybood uu qaysanayo ama tishiyada ay ka sameysan yihiin ama nadalka uu ka sameysan yahay maxay noqon doonaan ugu dambeynta waxaan soo qaadan doonaa dental formula how to calculate sidee baa loo xisaabinayaa mammalian teeth ka ama formulada lagu xisaabinayaa maxay noqonaysaa the process of photosynthesis waankeena markaa horeeyay muxuu ahaa the process of photosynthesis photosynthesis ka process kiisu sidoo u dhacaya the process of photosynthesis enzyme controlled and involves a series of reaction process ka photosynthesis ka inta badan waxa controla enzyme ba controlaya kaasi oo kullug leh series reaction inta badan istabeed yaala ama series of reaction inta badan istabeed yaala the process can require wuxuu baahan yahay the raw materials wuxuu baahan yahay kamid yihiin water iyo carbon dioxide raw materials kooray inuu soo gaadho jirnay ilaa afar qodob ay ahaayeen halkan laakiin waxa maanta inoo xusan water iyo carbon dioxide ayuu baahan yahay inuu process ka photosynthesis uu dhaco oo ka dhaco green plants ka and the process is divided into two main stages process ka photosynthesis ka waxaan u qaybin doonaa labada stage oo namely aynu ku magacaabi doono light reaction stage iyo direct reaction stages light reaction stages ka waxa loo yaqaan light dependent reaction direct reaction stages kana waxa loo yaqaan light independent reaction and labada nimadaba maxay ku kala duwan yihiin stage reaction ka koowaad ama stage ka koowaad waxa la isticmaalaa iftiin si loo soo saaro product ama astaamo gaar ah si loo helo direct reaction stages kana inta badan isagu uma baahna wax iftiin ah laakiin wuxuu u baahan yahay oo inta badan ku xiran yahay productski ama resource-ki laga helay light dependent reaction iska resource-ki laga helay ayuu ku xiran yahay waxaan soo qaadan doonaa markaasii light reaction stages
light reaction stages ka sida magaca ay nooga muuqato kelmadda light ama light reaction stages. Light reaction stages kumaxuu noqonaya light waa iftiinkii, reactionna waa reactionkii iyo stageskii siduu u dhacayay. This requires light energy. Processkani wuxuu u baahan yahay light to take place, oo dhaco light energy is traveled. Light energy ama iftiinka qoraxda inta badan waxaa soo taraafgaraya by chlorophyll. Chlorophyll kana waa xil naqaanay oo chemical substance inta badan taraafgaraysa way noolan jirna sunlight-ka, waxaana laga helaa chloroplastiga. Marka chloroplastiga waxaa ku dhex jira chlorophyll-ka ayaa ku dhex jira and convert into the chemical energy. Light energy oo soo taraafgaraya chlorophyll-ku waa la beddelaa, maxaana loo beddelayaa into chemical energy. Chemical energy is used to split. Chemical energy da inta badan waxaa loo isticmaalayaa in lagu burburiyo ama lagu jajabiyo water molecules. Water molecules kina marka muxuu kala bixi doonaa hydrogen ion iyo hydroxyl ion. Hydrogen ion and hydroxyl ion. And chemical energy waxaa la isticmaalayaa in lagu burburiyo water molecules. Waxaan naqaanay raw materials inay isqabsadaan sida carbon dioxide iyo water si glucose loo soo saaro. Water molecules kii markaa way burburi doonaan, waxayna burburiyaan hydrogen ion iyo hydroxyl ion. Inay burburaanna waxaa suurto gelinaysa chemical energy da ayaaba inta badan suurto gelinaysa chemical energy. Processkaasi haddaba water molecules kii la burburinayo waxaa loo yaqaanaa this process is referred to as, waxaa loo yaqaanaa photolysis. Kelmadda photo waxay u taagan tahay light, lysisna waxay u taagan tahay break, in wax la burburiyo. Hydrogen ions kii haddaba kasoo baxday water molecules ka amba water molecules ka ka sameysan tahay markii la burburiyo light la isticmaalay, are attached to the other molecules, waxay ku xidhmasaa other molecules bay ku xidhmi doontaa, and used in a direct reaction, taasi oo inta badan loo isticmaali doono dark stages ka, waxayna qabataa oo to reduce, waxay yaraynaysaa carbon dioxide. Carbon dioxide kii wuu yaraynaysaa into sugars, sugars wuu yaraynaysaa si loo soo saaro carbon hydrate loo soo saaro. Marka hydrogen ion kii guud ahaan laga soo saaray light reaction stages ka waa laga faa'iideystaa, waxna laga faa'iideysanaya stage labaad loo yaqaan direct reaction stages. Carbon dioxide kii muxuu bedelaysaa into sugars and carbohydrates. Hydroxyl ions kii from the oxygen gas, hydroxyl ions kii kasoo baxday oxygen gases ka, which is released by a products, iyada waxaa loo saaraa maxsuul ahaan baa loo saaraya, waxaana looga faa'iideystaa aerobic respiration. Aerobic respiration kana waa naqaanay waa prosaskii tamar cunto looga dhalinayo iyadoo la isticmaalayo oxygen, iyadoo la isticmaalayo. Marka aerobic respiration inuu dhaco wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygen-taasina waxay ka imanaysaa hydroxyl ions-ka, waxayna imanaysaa marka la joogo light reaction stages-ka. Summary hadaynu soo qaadano, water molecules-ka waxay naqaanay in light energy la isticmaalayo, light energy-gii in la bedelayo loona bedelayo chemical energy. Chemical energy-du inay suurto gelinayso water-kii in la burburiyo, loo burburinayo hydrogen ion iyo hydroxyl ion sida ay nooga muuqataan muuqaalkan. Aerobic respiration, water molecules-ku wuu burburayaa isagoona muxuu burburi doonaa hydrogen ion iyo hydroxyl ion. Processkaasi ayaa waxaa loo yaqaanay photolysis. Photolysis and hydroxyl ion iyaduna way kala jabi doontaa, maxay kala jabi doontaa hydrogen gas iyo oxygen gas. Hydrogen-tu waxay geli doontaa atmosfeerka, oxygen-tuna waxay gelaysaa atmosfeerka, laakiin oxygen-tu waa laga faa'iideysan doonaa, wax ka faa'iideysan doonaa animaliska amba shay kasto nool. And some of the chemical energy, chemical energy diyada qayba kamida from a sunlight, a sunlight ki kimiday is used to combine, waa la isticmaala iyado ay ku xirmayaan molecules, iyado ay ku xirmayaan molecule ka ay ku xirmayaan wax loo yaqaan adenosine diphosphate. Hal adenosine oo ay ku xirantahay laba phosphate ku xirantahay with a phosphate group to form cells sameeyaan the rich energy molecules. Intaas ayaa maxaa lagu xirayaa with a phosphate group, another phosphate group, say oo sameeyaan molecule ay ku badan tahay energy, to rich energy, tamarta ay ku badan tahay oo loo yaqaano adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate ku waa cuntadii leaf in organismsku ay sameeyeen marka la doonayo in la bedelo si loo store gareeyo qayb ka mid ah, waa la isticmaalaa in orange ne plant isku markay cuntadii sameysato qaybna way store gareysaa. Qaybta hadaba ay store gareynayso formka uu store gareynayso ayaa waxaa loo oran doonaa adenosine triphosphate. Adenosine triphosphate-na waxa suurta geliyay inay sameysmaan chemical energy-dii laga helay sunlight-ka, amba light-kii loo bedelay into chemical energy. And tusaale ahaan waa halkan lagu qoran ADP ayaa maxaa lagu daray B, waxa ku soo baxay ATP. Therefore, saa darteed, during light stage, marka light stages-ka la joogo, the two important products, waxa soo baxa laba shay oo products ah, kuwa siwa sameysma hydrogen ion iyo ATP molecules.
hydrogen ions-ka waynu soo sheegnay oo iyadu maxay ka samaysmaysay water molecules-ki marka la burburiyo, ATP-dana waynu soo sheegnay oo maxay ka samaysantaa ADP oo lagu daray hal phosphate, which are needed in the direct reaction. Hydrogen ion iyo ATP-daba waxaa loo baahnaan doonaa stage-ka labaad oo la odhan doono direct reaction, direct reaction stages-ka. Note that waxaan haddaba ogaanaynaa oo arday kasta inuu ogaado la rabaa in light reaction isku inta badan uu ka dhacayo thylakoodka. Note that light reaction occurs in the thylakood. Thylakoodkana waynu naqaanaa in chloroplastigu uu qaybsamayay laba layer inuu lahaa, intermembrane iyo outer membrane. Inner membrane-iska inay u qaybsamayaan saddex qaybood, qayb la gooda iyo qayba rasooyina. Qaybaha rasooyinka ayaa maxaa loo yaqaanay thylakoids. Thylakoids markaa thylakoidska inta badan waxaa ka dhaca light reaction-iska. Direct reaction stages-ka aynu eegno, the next series of reaction markuu light reaction-isku u dhammaado are collectively referred to as waxa la yiraa stage-ka labaad oo loo yaqaano direct stages reaction, since light is not required. Stage-kan isaan horaba soo sheegnay wax layd uma baahna for they can take place, oo u dhaco inuu lightkaasi presence uu yahay mid jooga, absence ama uu yahay mid maqan. Reaction-ka haddaba stages-kan marka u dhacayo, the reactions are controlled. Reaction-kiisa waxaa controlaya enzymes. Hydrogen atom formed in the light reaction. Hydrogen atoms-ki ku samaysantay light reaction ama light stages-ka are combined, inta badan waxay ku xirmasaa with carbon dioxide. Carbon dioxide-iska to form si u samayso simple sugar. Sonkor si u samayso fudud, usually glucose. Taasoo inta badan noqon doonta glucose and using energy from ATP. Tamar ahaan oo u isticmaalaysa glucose, taas markaa samaysmaso ATP-d. ATP-daasoo iyaduna ku samaysantay stage-kii hore aynu soo sheegnay oo la odhan jiray light reaction stages and the light stage key. And in other words, the hydrogen ta is used, waxaa loo isticmaalaa to reduce, in lagu yareeyo carbon dioxide si loo soo saaro carbohydrates. Markaa carbohydrate waynu naqaanay inay ahayd organic molecules. Organic molecules-ku inay ka yimaadaan inorganic molecules. Inorganic molecules-kana waxaa kamid ah water molecules iyo carbon dioxide. This referred to as, tani markaa waxaa loo yaqaanaa si carbohydrate loo soo saaro oo loo yareeyo carbon dioxide-iski iyadoo lagu xirayo hydrogen ion. Carbon dioxide fixation baa la odhanaya processka carbon dioxide-iska lagu yareynayo si loo soo saaro carbohydrates ayaa maxaa loo yaqaanaa carbon dioxide fixation. The direct reaction-isku inta badan wuxuu ka dhacaa qaybta stromaha ee chloroplastiga. Markaa stroma waynu naqaanaa waa liquid parts of the chloroplasty. Qaybta rasadana maxaynu odhan jirnay waa thylakoid, oo waxna ka dhacayay light reaction stages-ka ayaaba inta badan ka dhacayay. And factors-ka hadaba, factors affect the rate of photosynthesis, qodobada inta badan saameeya rate of photosynthesis-ku amba xaddiga photosynthesis-ku inuu si degdega green plants-ki uga dhaco oo geedku uu samaysto cunto fara badan amba cunto istaba joogto uu samaysto, waxay noqon doonaan afartan qodob. Qodobka koowaad waa maxay? Availability of water, waa inuu geedku helo biyo ku filan si uu uga dhaco photosynthesis. Markaa dhirtu hadday hesho biyo ku filan, waxay iman doono dhammaan nolosheeda oo dhani waxay ku xidhan tahay biyaha. Habnololeedkeegu maadaama biyaha ku xidhan yahay geedkii, waxaa ka dhacaya processka aynu odhan jirnay transpiration. Geedku biyuu luminaya, biyaha uu luminaya laba faa'iido uu lahaa: inuu ka ilaaliyo sunlight-ku inuu dhaawac ku keeno, sidoo kale inuu oogadiisa sare uu ka dhigo mid moisture oo uu suurto geliyo inuu photosynthesis-ku ka dhaco. Marka availability of water, geedku biyo ku filan helaa, waxay keenaysaa in photosynthesis-ku geedkiisa fudud uga dhaco. Light-ka waynu naqaanay oo first stages-ka koowaad waa kii suurto gelinaya waa inuu geedku iftiin helo. Isaga laftigiisu wuxuu ka qayb qaadanayaa photosynthesis inuu dhaco. Concentration of carbon dioxide, waxaan naqaanaa geedku si uu photosynthesis uga dhaco waa inuu helo raw materials. Raw materials-kana waxaa ka mid ahayd carbon dioxide. Markaa carbon dioxide waxay increase gareynaysaa ambay ka qayb qaadanaysaa in photosynthesis-ku si sambala uga dhaco geedka. Sidoo kale waxaa kamid a temperature-ka oo heerkulkiya. Markaa environment-iga laftigiisu way ku kala duwan tahay geedku inuu ka dhaco photosynthesis-ku. Markaa temperature-ku sometimes wuxuu ka qayb qaadanayaa xagga environment-iga inagu eegana inuu photosynthesis-ku si fiican uga dhaco dhirta. Intaa markaynu ka baxna waxaynu eegi doonaa photosynthesis-ku marka uu dhacayo. Dhirta qaar baa waxay isticmaalayaan carbon 3, qaarna waxay isticmaalaan carbon 4,
molecule ay soo saarayaan. The table below, table kan hoose shows waxa inuu tusayaa differences ka u dhaxeeya between plants, dhirta, leaves ka caleemaha, that carry out taas oo qaadi doonta carbon 3 organic acid iyo carbon 4 organic acid marka uu photosynthesis ku ka dhacayo. Halkan marka waxaan ugu qoran saddex kolom. Kolomka koowaad waxaan ku eegi doonaa futures amba astama carcinogenesis waxa loo yaqaan astama ay leeyihiin C3 iyo C4 amba carbon 3 iyo carbon 4 character-ka markii nuu eegnaa amba astama markii nuu eegnaa astanta koowaad inuu soo qaadanayo waxa noqon doonta bundle sheet cells ku inta badan iyaga waxa laga helayay gudaha leafiska marka cross section ka lagu sameeyo qaybta vascular bundle-iska ayaa way ku wareegsan yihiin bundle sheet cells. Bundle sheet cells ku iyagu ma laha marka carbon 3 la joogo wax chloroplasty ma laha, laakiin carbon 4 marka la joogo waxay leeyihiin chloroplasty way leeyihiin, laakiin thylakoid ma laha iyaguna, thylakoid ma laha. Soo kale waxaan weydiin doonaa enzymes-ka ay isticmaalayaan si carbon dioxide iska ugu sameeyaan carbon fixation oo loo yareeyo si carbon hydrate loo soo saaro. Carbon 3 plants ku waxay isticmaali doontaan amba carbon 3 plants waxay isticmaali doonaan enzyme ka loo yaqaan rubisco maxaa loo soo gaabiyay rubulose biphosphate carboxylase amba oxygenase baa loo yaqaanaa. Waa enzyme ka isticmaalayso plants ka carbon 3 ga amba organic acids ka loo yaqaano rubisco. Enzyme ka isticmaalayaan carbon 4 maxaa loo doonaa pepco. Waa phosphoenol pyruvate baa loo soo gaabiyay carboxylase, isaguna waa enzyme ka isticmaalaya way ku kala duwanyihiin. Soo kale waxay ku kala duwanaanayaan optimum temperature-ka amba heer kulka ay isticmaalayaan dhirtaasi. Kana wuxuu u dhexeeyaa 15 ilaa 25, kana wuxuu u dhexeeyaa 30 ilaa 40 ayuu u dhexeeyaa. Soo kale waxay ku kala duwanaanayaan xaddiga carbon dioxide concentration, optimum carbon dioxide concentration. Tani iyadoo wax la gaarsiin doona 700 oo parts per million ayay gaadhaa. Tani waxay gaadhaysaa 400 parts per million BBT. Maxaynu soo gaadhaynaa in B-du waa parts, tagalana B-da kalana waa per million, tawadana M-tuna waa million. Fixation of carbon dioxide. Carbon dioxide iska marka fixation-ka lagu sameynayo si carbon hydrate loo soo saaro, tani wuxuu ka dhacayaa carbon 3-da mesophyll cells, tagalana sidoo kale wuxuu ka dhacayaa mesophyll cells. Clathrate cycle wareegooda sida marka productiga la gaarayo amba cycle-ku markuu dhameystirmayo wuxuu ka dhacayaa carbon 3 mesophyll cells, laakiin carbon 4 wuxuu ka dhacaa bundle sheet cells. Tani marka waxay kaga duwan tahay laba qaybood, mesophyll cells-ka iyo bundle sheet cells-ka, sababtuna waxa weeye waxay leedahay granal iyo agranal. Granal-ka oo iyagu rasooyin leh iyo agranal-ka oo aan iyagu rasooyin lahayn. Marka agranal-ka maxaa loo doonaa bundle sheet cells-ka, granal-kuna maxaa noqon doonaa mesophyll cells. Waxaan weegi doonaa oo intay nagu xigaya heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition iska definition kan hore noo saarnay. Waa is a mode heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition is a mode of nutrition in which an organism, kaasi organism isku feed on oo qoobanayo other organism kare or consume amba oo qaadanayo complex organic molecules waa weyn oo already synthesized by other organism, ay sameeyeen mar hore other organism kale ay sameeyeen. Markaan hadaba aanu ka hadlano heterotrophic nutritionist-ka, sida organism-iska kale ku nool amba waxyaabaha inta badan la diyaariyay maadaama yahay organism qaadanaya, wuxuu qaybsan doonaa afarta qaybood halkan noogu xusan. 1. Phagocytosis. 2. Parasitism. 3. Saprophytism. 4. Halozoic nutrition. Bal mid haynu eegno phagocytosis-ka markaynu ka hadlano, waa is a mode of feeding, waa qayb ka mid ah amba waa hab feeding ah oo ay sameeyaan in which a single cell ay sameeyaan organism-iska halka cell leh like sida amoebiyadoo kale, and certain with blood cells iyo blood cells iyo amba unugyada gaarka ee dhiigga ku jira oo feed on qoodanaya solid food materials iyagu inta badan solid ah oo qeynin ayay inta badan quutaan ay burburiyaan. Marka kalmadda phago waxaanu oran jirnay, waxaanu ku soo aragnay immunity, phago waa engulfing, cytosis-na waa process-ki, cyto waa salki, oosis-na waa process-ki. Marka salka inta badan engulfing-ka sameeya waxaanu oran jirnay ee blood cells-ka ku jira white blood cells.
white blood cells markaas engulfing maxay ku sameeyeen any bacteria kasta oo jirka soo gashaan ba antigen kasta oo jirka soo gasho oo janib ku ah dagaal bil gelin unugyada cadaadaya white blood cells ku engulfing ba markaas sameeyeen marka organism kasta oo wax burburiya si uu virus uga sameeyo ama cunto uga helo ayaa maxaa loo oran doonaa phagocytosis muxuu soo gelaya heterotrophic nutrition iska tayfka labaad muxuu noqon doonaa parasitism parasitism isku waa sitiyo furin oo nooc ka mid ah qodashada where one organism kaas iyo hal organism uu noqonayo parasite dulin uu noqonayo dulin kaas oo obtain iska helaya food cuntadiisa from another shay kale oo isagana loo oran doono colony the host martigeliy marka shayga inta badan lagu dul nool yahay muxuu noqonayaa waa host iska waa martigeliy ka ku dul noolna muxuu noqonayaa waa parasite ki oo waa dulinkii inta badan waxaan soo aragnay chapter ki hore ee livestock parasites ka inuu soo dhiganay parasite ka marka maxaa kamid ahaa injirti baa kamid noqonaysa shilinti baa kamid noqonaysa tafkidi baa kamid noqonaysa qaybo fara badan baynu soo sheegnay shayga lagu dul noolaanayana muxuu noqonayaa waa loodii amba arigii amba geelii amba dadkii injirta ay ku dul nooshay host parasite ku can be parasite ka marka inuu qaybinana waxaanu qaybin doonaa laba qaybood ectoparasites or life on the outside of the host kaasiyo inta badan ku nool dibadda amba dibadda kaga nool shaygii martigeliyihi sida injirto kale ama shilinto kale and endoparasites endoparasites kuna waa tayb kala wada parasite ka living within the inside body of the host inta badan isagu muxuu ku nool yahay gudaha living organisms ki martigeliyihi hostiga and saprophytism saprophytism isku daba muxuu yahay isagu waa tayb ka saddexaad way sitayb furin waa nooc ka mid ah feelingka where the organism kaasi organism isku feed on uu qoodanayo decaying organic matter waxyaabaha inta badan dhintay ee qol baqti cunayaasha amba waxyaabaha quutay inta badan ba la yiraahdaa waxyaabihii dhintay and inta markan ka waxna ka afraad waxaynu oran doonaa halosoic nutrition iska markaynu ka hadlano the organisms kani inta badan waxay sameeyaan chase waxay qaataan digestive way dheefshiidaan absorb way nuugaan assimilate oo sidoo kale waxay ku sameynayaan assimilation oo ay kala saaraan ugu dambeyntana way burburiyaan marka halosoic nutrition iska markaynu ka hadlano human being ayaa fari ku dhegsan inuu noqon doona there are three modes of feeding waxa uu qaybsamayaan markaas halosoic nutrition isku saddex qaybood halkan waxaanu wax xusan there are three modes of feeding waxa jira saddex mode oo feeding ah under halosoic nutrition kuwaas oo halosoic nutrition isku imarayaan waxaana kala noqon doonaan herbivorous carnivorous iyo omnivorous herbivorous kuma hayeen what the animals what animals can that feed on inta badan exclusively in plants quota dirta quota organisms ka inta badan dirta quota ayaa maxaa loo doonaa herbivorous waana halosoic nutrition carnivorous kuwa is organism feed on isoo qodanaya other animals kale amba xayawaan kale quota ayaa maxaa loo doonaa carnivorous marka herbivorous ka fariyo good example waxay noqonaya arigi iyo loodi an organism isagu organism kala qotana maxaa ka mid noqonaya waraabihi iyo libaaxi omnivorous kuma noqon doona waa organism oo organism that feed on isagu qodani both plants and other animals dirti iyo xayawaan kale labadaba qodanaya human being ayaa ka mid noqonaya oo inaga ay ku jirno and inta markan ka baxna waxaan idin doonaa mammalian teeth ku waa ilkaha naasleyda marka naasleydu wax soo wada galaya dhamaan caamti oo dhan iyo human being-ki ayaa ku jiraya in mammals ka marka ku hadlayna tooth consists of ilkiisu inta badan waxay ka kooban yihiin qayb muuqata of an exposed portion qayb muuqata oo loo yaqaan called the crown and the portion that is firmly anchored iyo qayb inta badan ku adag qaybta hoose ee socket-ka ku jirta ama jawbooga lafta hoose ku jirta oo iyadana loo oran doono root marka elig markaynu ka hadlano amba hal elig markaynu soo qaadano physical structure-kiisu laba qaybood ma noqonaya qayb muuqata oo loo oran doono crown iyo qayb aan muuqan oo loo oran doono root oo xididkiisa oo gudaha iyadu ku jirta ama cilidka ku jirta labada qaybood buu qaybsami doonaa the physical structure for the teeth in mammalian teeth and the teeth is also divided into three layers teeth ka amba elig kasta markaynu ka hadlano wuxuu qaybsamaya saddex layer amba xagga tushiyada markaynu ka hadlano tushiyada uu ka sameysan yahay waxa noqon doonaa saddexdan layer tushiyada oo horeeya maxaa loo oran doonaa enamel
tishiiga labaad waxa la oran doonaa dentin, tishiiga saddexaadna waxa la oran doonaa bulbi cavity. The first layer ka hore ee enamelku waa qaybta u sareysa ee iriga, waa the outer layer which is the white, waana qaybta cad, waana non-living parts, waana qayb aan inta badan nooleyn. Waa physical structure-ka markaad qofka afkiisa eegto qaybta iriga cadeed arkayso ayaa waxa la oran doonaa enamel. Dentintu waa qaybta ku xigta, waa the middle layer, waa qaybta dhexe ee iriga which is less hard, taasi oo inta badan qaradeedu ay aad u adkeyn marka loo eego enamelka. Then enamel but alive tissue, laakiin waxa ku jira iyada tissue nool. Kii hore wuxuu ahaa meel nooleyn materialiska uu ka kooban yahay, waana hard substance uu ahaa, laakiin kan waa hard, laakiin maxaa ku jira alive tissue, tissue nool. Bulbi cavity-gu which is the soft tissue, waa tissue-ga u hooseeya, and contains inta badan wuxuu ka kooban yahay nerve fibers, fibro dhaadheer, blood vessels iyo tuubooyinkii dhiigga qaadayay, and connective tissue iyo nodadkii wax isku xidhay. Marka qaybta bulbi cavity-ga ee ilbu waa qaybta hooseysa, waxayna ka kooban tahay saddexda qaybood. Nerve fibers waa meelaha ay ku dhammaadaan miqiqa dareemodayaashu, blood vessels waa tuubooyinkii dhiigga qaaday, iyo connective tissue iyo nodadkii inta badan wax isku xidhay. Sida halkaa inooga muuqataa, dhammaan qaybtaas waa qaybta nool ee labada sare. Markay dhintaan, qofku ka dareemayo xanuunka ugu badan uu ka dareemayo iliga. Fibrous tissues-ka markaynu ka hadlano, fibrous tissues-ku inta badan waxaa loo yaqaanaa periodontal membrane, waa membrane inta badan ku koofar karaysan qaybta ruudka, and holds it firmly to the jawbone, kuna haya fuqa amba gidaarka hooseeya, fuqa ku xajiya, lafta ku xajinaya, ilkihi ku xajinaya. The fleshy tissue, fleshy tissue-gu dad koofaraysa inta badan wuxuu ka koofar karaysan the jawbone, jawbone-ka and surrounding waxaana ku wareegsan the teeth, ilkihi iskoolar waxaa loo oran doonaa gum. Fleshy tissues-ka amba tissues-ka siman ee inta badan xajiya, ilkaha ku xajiya, lafta ayaa maxaa loo yidhaahdaa gum, irid baa loo yaqaanaa gum. Halka waxay nooga muuqda dhammaan afkii mammalian thesis-ka ku doona ahaado. In human beings markaynu ka hadlano, guud ahaan ilkaanu baa tirsanaysaan halkan, waxaa xaggaas sare oo dhan guud ahaan waa inay noqoto 16, xaggan hoosena waa inay noqoto 16. Noocyada ilkuhu ay u qaybsamayaan waa 4 qaybood: mid la oran doono incisors, mid la oran doono canine, mid la oran doono premolars, iyo mid la oran doono molars. Xagga dambe aynu ku arki doonaa, laakiin ujeedka aan sawirkan kala ahayn waxay ahayd in ilkuhu dhammaan ay ku wada muuqdaan. Marka xagga sare waa 16, fuqa sare, fuqa hoosena waa 16 ilkood ayaabay noqonayaan. 16-kaasi ayuu leeyahay if organism kasta oo human beings ilkihiisu marka ay u dhammaystirmaan ee uu mature noqdo. Halkan waxaynu ku eegi doonaa marka diagram-ka ilkahaasi. Ilkuhu guud ahaan waxay noqonayaan afartuba waa kuwa xagga sare inagu qoran. The diagram waa sawirkii incisors, maxaa la oran doonaa foloshii, canis meeyihii, premolars goosihii, iyo molars goostambeedyadii. Waxaynu ku eegi doonaa xaggan functioniska iyo physical structure-kooda iyo diagram-ka uu sida u egyahay. Position in the mouth, afka halkeebii kaga yaala. Foloshu waxay ku yaalaan frontiga xagga hore ee afka. Canis ama miciyuhu inta badan waxay ku yaalaan foolasha hareerahooda ee the sides of incisors. Incisors-ka amba foolasha ayaabay hareeraha ka xigaan miciyuhu. Premolars goostambeedyadu inta badan waxay kasii dambeeyaan canine, oo miciyihii ayaabay kasii dambeeyaan behind canines. Kuwa u dambeeyana maxaa la oran doonaa waa goostambeedyo, maxay ku yaalaan afka qaybta dambe ee dhanxalaga ayaabay ku yaalaan the back. Diagram description-ka, description-kiisu muxuu noqonayaa chisel shaped, waa shape-kiisu wuxuu sameysan yahay sidii qaanso oo kale ama uu yar wareegsan yahay. Kani isagu canine-isku waa slightly more bented than incisors. Incisors-ka inta badan wuu ka yar dhuuban yahay marka xagga qaradiisa la eegayo. Premolars-ku maxay noqonayaan? Iyagu waxay leeyihiin have two bone teeth cusps, waxay leeyihiin laba cusps amba laba, waxay leeyihiin carab ayay xagga dambe ku leeyihiin, kuwaasi oo noqon doona xabad amba labo. Molars-ku maxay noqon doonaan? Iyagu waxay yeelan doonaan 4 amba 5 bay xagga dambe ku yeelan doonaan, amba gidaarka ay ku haystaan jawbone-ga ayaa waxay noqon doonaan 4 amba 5. Sida xaggan inooga muuqata imgaalka 3 bay inooga muuqda, labada kalena kani mid baa kusii toosan, kaa kalena mid baa kusii toosan. Sometimes waxay noqdaan 5, sometimes-na waxay noqdaan 4.
waxayna inta badan haystaan rootiska ama xididada. Inta markaynu ka baxno waxaynu eegi doonaa functions-ka ama shaqada ay qabanayaan. Accessories-ka waxaa loo isticmaalaa foolasha in wax lagu jeexo, beating of pieces of food, cuntada yaryar in lagu jeexo. Kaninisku maxay qabtaan? Waa similar function to the accessories. Accessories-ka unbay la shaqeyhin oo iyaguna jeexdintu ma loo isticmaalaya. Brimolars-ku waa tearing and grinding, waxbay jeexaan waxna way ridqaan. Waxay jeexayaan bay riqayaan muxuu noqon doonaa foodiskii ama cuntadii. Molars-ku maxay qabtaan? Shaqadoodu yihiin chewing, inay wax xalaliyaan, and grinding ama ay riqaan foodiskii. Internal structure of mammalian teeth. Internal structure of mammalian teeth iska markaynu eegno, teeth-ku wuxuu ka samaysan yahay, teeth is made up of, wuxuu ka samaysan yahay the following tissue, nodadkan soo socda, nodadkan horeyna soo sheegnay waxaa kamid ahaa enamel, dentin, iyo bulbi cavity-ga oo aynu soo sharaxnay oo casharkii hore aynu kusoo arkanay. Formiskani wuxuu sameeyaa baynu oran jiray the outer layer, waa layerka u sareeya of the crown ee qaybta muuqata ee iliga. It is the hardest, waana tawgu adag. Waxayna ka samaysan tahay organic substance, say organica, which is known, kaasiyo inta badan la garanayo. Consistent of, muxuu ka samaysan yahay mineral salts, crustiles, crustiles iyo milix ay ku badan tahay. Bonded together by carotene oo isku hayo protein is loo oran doonaa carotene. It is a non-leafing, ma noola, and forms efficiency hard beating surface, waxayna samaysaa ay awood u siisaa adkaanshaha in inta badan oogada sare wax lagaga jeexo. Dentine waa tishiiska labaad. It is similar to bone, inta badan wuxuu lamid yahay lafta in structure, xagga structure-ka, but has a higher mineral contact, laakiin inta badan uu ka mineral contact badan yahay. Which makes it harder, wuxuuna ka samaysan yahay walax adag. Bulb cavity-gu, it is found in the center, isaga waxaa laga helaa qaybta dhexe ee teeth ilkaha. Consists of, wuxuu ka samaysan yahay soft connective tissue, connective tissue-sio softier. It contains, waxaa inta badan uu ka kooban yahay nerve endings oo unugyada ama dareemwadayaasha meesha ay ku dhamaadaan. Which are sensitive, kuwaasoo aada u dareema to heat, inuu kulayl soo galay amba kool qabow soo galay, and bain amba uu qaraac jiro ayaa inta badan laga dareemaa. Halkan waxay nagu qoran physical structure for one teeth. Markaynu ka hadlano guud ahaan, waxay nagu muhiimsan inaanu eegno qaybta u sareysa, waxaa la odhanayaa muuqata oo cronki, qaybta gudaha ku jirta ciridkuna maxay noqon doontaa rootki. Ugu dambeynta waxaynu eegi doonaa dental formula. Dental formula are used, waxaa loo isticmaalaa to indicate, in lagu caddeeyo the number of each type of teeth, nooc kasta oo ilkaha kamida, for a given species, oo uu leeyahay shay species amba shayada isku jinsigii ilka kastay leeyihiin ayaa la xisaabin karaa. Because maxaa yeelay the jaw foqa is bilaterally symmetrical, inta badan wuxuu symmetrical ku yahay amba way siman yihiin xagga sare iyo xagga hoose. Only one half of the jaw is described, waxaynu sharaxi doonaa hal haafo kiliyata amba hal foqo kiliyata. The incisors, incisors-ka are indicator first, marka horeysa ayaa la cadayn doonaa. Flowed by canin, kaasiyo oo daba socda micihii, haddana goosihii, ugu dambeynta goos dambeedyadii. The maxillary, maxillary-ga maxaa loo yaqaanaa, waa scientific name for the upper jaw, foqa sare, is listed off, xagga sare ayuu ku taxan yahay. And the mandibular, waa scientific name of the lower jaw, foqa hoose, isaguna muxuu ku taxan yahay xagga hoose. For an instant, marka daba aynu bilaabano, a dog eygu, aybaynu soo qaadan doonaa living organism, aya ayaynu soo qaadan doonaa ilkihiisi baynu xisaabin doonaa, maadaama kamid noqon doono mammalian teethiska aygu oo uu yahay organism inta badan tarmaa oo sidii noolaha kale u tarmaa. Wuxuu leeyahay, uu xagga sare ku leeyahay saddex three incisors, saddex fool, one canine, hal micia, four premolars and two molars ayaa uu ku leeyahay foqa sare amba abar jooga. One side of the abar jow oo intaa ku haystaa, and three incisors, saddex fool ayuu ku leeyahay xagga hoose, hal micia, one canine, four premolars and three molars ayuu ku leeyahay goos dambeedyadii iyo goosyadii ka horreeyay goos dambeedada premolarska, iyo wuxuu ku leeyahay one side of the lower jaw, jawga hoose. Soo daasaa darteed the dental formula would be, sideebaa loo soo saaraya. Marka only waxaynu isticmaalanaa dentation for a dog, markaynu dhogga ayga isu xisaabinayno ilkihiisa, waxaynu xisaabinaynaa ambaynu ku noqonaynaa xisaabta xagga sare laynoogu soo sheegay ee foqa sare iyo foqa hoose ku jirta. Waxaanu soo qaadan doonaa the dental formula for a dog, non-ruminant and ruminant, such as organism kasta oo isagu inta badan
wax soo celiyaashan ayaa maxaa loo yaqaanaa non-ruminants organismska inta badan wax soo celiyaashadana maxaa la odhan doonaa ruminants organismska marka wax soo celiyaashada maxaa ka mid a catalyskii goatiskii shiibiskii organismskaana inta badan wax soo celiyaashana maxaa ka mid a human beingka oo every organism kasta marka cunto cuno xooluhu dib bay habeenkii usoo ceshadaan laakiin animalsku inta badan inagu ku jirnaa human beingku ma soo ceshadaan markaan adaba aynu dental formula xisaabinano only one qodob un baynu xafidanaa kow qodobkaasi oo noqon doonaa in fuqa sare inta ku taala aber jooga iyo inta ku taala lower jooga inaynu isku geyno kabacdina laba lagu dhufto the dental formula can be found the summation of the aber jow and lower jow multiplied by two it gives the products for the total teeth halkan adaba waxay nagu taalaa qows baa la furay two qowskaasi waxaa ku dhex jira dhammaanalkii incisors aydu maxay u taagan tahay incisors cdu waxay u taagan tahay canin bdu waxay u taagan tahay bremolars mtun waxay u taagan tahay molars marka hore waxaynu bilaabanaa markaasi waxaynu isku geynanaa saddex bay waxaynu u geynanaa saddex waa lix canin hal bay waxaynu u geynanaa hal iyaduna waa labo bremolars four bay waxaynu u geynanaa four iyaduna waa eight molars two bay waxaynu u geynanaa five three iyaduna waa five intaa dhammaanteed markaynu isku wada darno waa koob iyo labaatan koob iyo labaatankiiba waxaynu ku dhufananaa two waxay noo soo baxay forty two forty twogaasi waa productiskii aynu kusoo saarnay dental formula for animals in dog waxaanu soo qaadan doonaa some example kale in human dentation in man omnifroska ee organismska inta badan blantiska iyo animalska labadaba quudinayay isagana halkan waxaa noogu qoran ilkihii afarta ilkood markaa waynu isku wada geynanaa kabacdina waxaynu ku dhufananaa two simbary sidii tiyor aan uga soo shaqeynay maynu uga shaqeynanaa guud ahaan waxay noqon doonaan markaynu intan oo dhan aan isku wada darno laba loo geeyey labo oo awar joog iyo lower joog ku yaala iyo hal loo geeyey hal iyaduna waa labo laba loo geeyey labo waa afar saddex loo geeyey saddex iyaduna waa lix dhammaan markaynu intan isku wada darno waxay noqonaysaa lix iyo toban lix iyo tobanba waxaynu ku dhufan doonaa two waxay noo soo baxaya thirty two submissionsku markaasi waa awarka oo loo geeyey lowerka oo lagu dhuftay two this year dental formula dentation in co markaynu ka hadlano herbivorous herbivorouskana oo kana sidii aan kuwii hore u xisaabinanay unbaynu u xisaabinanaa xagga sarena waynu isku geyn doonaa xagga hoosena waynu isku geyn doonaa kabacdina laba ayaabay ku dhufan